وزيرك وزارة ده وحبرشة ده قلم دو مدنة محمد حاشي دور يا ما انت لقو سلوي ديگان كتوفيق اي كتر سندق مدى حر عليه اي قبل كقل قدود بلشة ده كودا غان ديگان كتوفيق يا سودا وي وفدق وزيرك او كاكوبان وزير رؤية حلبانا كتر سن بارلمان كقلم دو يا ما امل كدق مدى حر عليه اي قبل كقل قدود غيبها كالدوان اي بلشة ده ديگان كتوفيق اي كعب تي باهيدا وحبرشة ده ديگان كو خبو يغو شيغي ان ديگان كان اوهايستو اسكول بلشة ده استي اي نوب بهاي ان وزارة ده وحبرشة ده قلم ده اي اوهو القلسو حلبان عبدالله عبد السمد او كمي ده حلبان ده قلاها ديگان كدق مدى حر على كومة تلا ديگان كتوفيق اي كور بعي باهيدا وحبرشة ده ديگان كان قبو iskuulka sidii lagu bilaabay yaraanta dabaalka iyo ardayda iskuulka bedelaysay waxa isku bedelaysay laba macalin ayadoo ay dhibkaas u keentay in laga bixiyo baahidi waxbarashada iyo dabaritaanka macallimiinta iskuulkii noocaas ahaa wuxuu la baahida noogu weyn oo noogu weyn waxa waa agabkii waxbarashada oo ibar naga ah macallimiintii qoodintii ilmaha inaan helno inta hadda saaka aan joogno oo maanta ilmaha meesha ka muuqataa waa intii deegaankan dhow iyo dugsiyaashan laga soo kaxeeyay hadii meesha waxbarasho laga furi lahaa boqolaal ba iimaan lahaa intaas ka dheeriya xataa iskuulka dhan waa tagi doontaa 300 buu ka kooban yahay ma uu qaado oo nooguma filna laakiin hadda waxay naga joogtaa waa dhig joojin waxaan codsanaynaa wasaaradda wasiirkana sharafta leh waxaan ka codsanaynaa oo naga aqbalay inuu halkan inta ka soo lugeeyo halkan loogu yimaado in baahidaasna la ka awdo aad iyo aad baan wasiir u mahadsan tahay aad iyo aad baa u mahadsan tahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh xildhibaan caydiid ibraahim ciise oo ka tirsan baarlamaanka galmudug ayaa sheegay in deegaanka tawfiiq uu baahi badan qabo loona baahan yahay in wax badan laga qabto waxbarashadii huurshe ayaa qaatay oo qofkii ugu sarreeyey tawfiiq waa sanadka dambe laga rabaa iyo sanadihii soo socda inuu isagana ka soo baxo in la sii horumariyo waxbarashada aad iyo aad bay muhiim u tahay soo dhaweyntana way kaga mahadcelinaynaa aadna soo dhaweyseen waa sidaas oo horay in loo sii wado baahiyihii ka jiray tawfiiqna waxaa sheegay xildhibaanka ayaa sheegay waxaan uga fadhinaa wasiirku wixii waxqabad ahaa oo muxuu ahay meesha ardadii iyo soo dhaweyntii iyo wixii uu ku arkay in uu wax ugu qabto reer tawfiiq guddoomiyaha degmada xaraale faysal cabdullaahi khayre oo madasha ka hadlay ayaa bogaadiyey bulshada reer tawfiiq isagoo wasiirka ku soo dhaweeyey madasha baahida kala duwan oo uu ka hadlay xildhibaanku oo deegaanka ka jirta waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala inaan aad dabooli doontid adiga wasaaraddaaduba biidni illaahi kariim waa si gaar aad u firfirin doonta carada oo maaragtay iskuulka iyo ardada meesha joogta insha allah waxaan rajaynaynaa baahida si guud uga jirta degmada iyo dhammaan deegaanada hoos yimaada wasiir inaad wixi aad ka qaban karto karaankaaga aad ka qabato wasiir maxamed xaashi dhoore oo qiimeyn iyo indhaindhayn ballaaran ku sameeyey deegaanka tawfiiq ayaa ugu horreyn dadka reer tawfiiq ku ammaanay iskutashiga wanaagsan ay sameeyeen isagoo ballan qaaday inuu howlgelin doono iskuulkan garab istaag buuxana u siin doono aad ayaan ugu faraxsanahay abaabulnaanta iyo wacyiga heerka sare ah ee reer tawfiiq ay maanta ay muujinayaan maadaama iskuulkiina ay dhisteen duruufihii kale ee ka dhimanayna ay dowladdooda ay la wadaagayaan waxaan dhihi karaa runtii meel fiican oo deegaano badan oo galmudug oo ka mid ah ayaa waxaa lagala yahay wax kale iska dhaafe inay xitaa meelihii loo dhisay in ay yimaadiin marka alxamdulilaah waxaan idiin ballan qaadaynaa wixii aan ka qaban karno oo 12 aan dhihi karno inaan haddii ilaahay yidhaahdo ka qabanno aan isgarab taagno bulshadaas dadaalka ku jirta bulshadaas abaabulan bulshadaas horumarku uu ka muuqdo iyaga iyo jaaliyadooda iyo ganacsatadooda iyo deegaankuna ay isgarab taagan yihiin runtii dhiirigelin ayay wasaaradda u tahay inta ka dhimanna waxaan ballan qaadaynaa inaan mudnaanta koowaad aan gelino reer tawfiiq si dadka kale iyo bulshooyinka kale ee is-abaabuli doona ay u dareemaan inay haystaan si dadka kale ee reer galmudug ee is-abaabuli doona ay niyadda u gashtaan inay haystaan dowladda garab taagan in dowladda galmudug ay mudnaanta siinayso deegaanadan kuwan oo kale ah oo aan aaminsannahay ninka iskuulka brivateka a furanaya inuusan soo aadaynin inuu lacag ka raadiyo halkan laakiin dowladda looga baahan yahay inay adeeg bilaasha ay geyso deegaanadan oo kale oo la hubo dadka ku nool inaysan tabar ay lacag oo brivata ay iskaga bixiyaan aysan haysanin marka aadaa u mahadsan tihiin diyaaran idiinnahay garabkiinaan taaganahay adinkana waxaa laidinkaga baahan yahay inaadnan caajisin oo uusan caajis imaanin insha allah waxaan rajaynaynaa
إن أنجو باهيها أت شكتين وحكا قبرني أو إن الدولة ليديهن أد أمين سنتين إن المركلة إيريسو لابن حسين علي حسين وربعين تقرنك ديجان كتوفيق قبل كجيل جديد.